munaasabadan oo ahayd mid musharaxnimadiisa qabashada xilka madaxweynenimo uu kaga dhawaaqay xasan bariise ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho, waxaana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, hogaasyo, suldaano, mas-uuliyiin kala duwan, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. ugu horreyn waxaa munaasabadda looga sheekeeyey shaksiyadda iyo waayo ujoogiisa musharax ismaan xasan bariise. ugu horreyn munaasabadda waxaa looga sheekeeyey shaksiyadda iyo waayo ujoogiisa musharax ismaan xasan bariise, waxaana lagu dheeraaday ka hadalka qiimaha iyo mudnaanta uu leeyahay xasan bariise oo lagu tilmaamay inuu mudan yahay qabashada xilka madaxweyne, waxayna diiradda saareen in hoggaanka talada dalka loo dhiibo xasan bariise. baabkeedii waan xidhay, maantu baab uur leeyahe buuggeeda aan furo, bulshaduna ha maqasho. bismillaahi waa kow aan bilaabo, waa nabad naga guur balaayoy, barkadayna soo hoyo. wariyaheennii BBC-da boqorkaa taqiimeen bulshada u shaqayn jiray bariisaa halkaan yimid. madaxweyne buuxiyo barastadu rabaaye nabad lagu baraariyo aan barwaaqo gaarne, war bariisa doortaay, war ma doorateen? afartaa bayaashaye baab kale aan raaxiyo, raggan baratama hayee boorka dheer wada sunan. baandheeya niman yahow, raggii bahosha nagu riday qarankeenna baabasha ciil badan inoo qaba, bartii bay taagan yihiin buuggooda naga xira, war buuggooda naga xira. nin bislaaday baa yimid nabad lagu baraariyo aan barwaaqo gaarne, war bariisa doortaay, bariisa doortaay. madaxweyne cismaan xasan bariise oo laga yaabo 20 milyan oo Soomaaliya wixii shan jirka weyn inay si sawirkiisana arkeen, codkiisana dhegaysteen, marka hore hambalyo hankaaga Ilaahay ha kuu qaado, annana waa kuugu ducaynaynaa. halkan waxaad ka jeedisay khudbad aad noo qancisay, laakiin koonfur iyo waqooyi waad ogtoo 30 sano kala maqan yihiin. adiga cidi kaaga sheekayn mayso, waxa kaaga qorshaysan ilaa annaga waa ogtahay waxaanu nay waa go'nay taa waxa kaaga qorshaysan. waxaanu ka mid nahay madax dhaqameedka xildhibaanada aad wax ka sugayso, soona xulay kuna qancin doona khudbadaada. laakiin kelmaddaasaa meesha ka dhimana waxaan rabnaa inaad mar noogu soo noqoto oo kelmaddaa waxa kaaga qorshaysan noo sheegto, sababtu tahay waxaa tihi dastuurkan dhammaystirayaa, maxkamadda dastuurkana waa dhisayaa. inta Soomaaliya kala maqan tahayna maxkamadda dastuurka dhismi mayso. cismaan xasan bariise waxaan isleeyahay wuxuu ka soo shaqeeyey maamul hoose ilaa maamul dhexe ilaa xogta Soomaaliya ayaa maanta ugu jirta, maxaan ku rahaa diiwaanka ugu jirta, qalbiga u weyn yahay, qoraalna uu ku haystaa, waxay soo martay, waxay eeday og yahay. waxaana fiican qofku markuu xil qabanayo war wixii la eeday dalka ku celini, wixii maarata wax la mahadsokeen qofku inuu horta bal oo ku fakero. laakiin qofkii oon dadkiiba u fakerin oon dalkiiba u fakerin ala xukunaan rabaa asoo iska soo fariisaa, waxaa fiican marka qofka waaye aragga oo khibradda leh oo aqoonta leh oo daraasada badan sameeyey inaan ku aamino, inaan annagoon qabiil ku salaysnayn, annagoon maarata ku salaysnayn caadifad, annagoon ku salaysnayn maxaan ku rahaa qof jeclaysi, inaan qofkan isnira dalka wuxuu tarayaa oo mustaqbalow ka talinaya qofkan isleenna inaan dooranno. waxaan isleeyahay cismaan xasan bariise siduu hadeedta u sheegay abwaanku wuxuu yidhi waa sidii hadalka u dhigeen. waxaan isleeyahay kelmaddaas wuxuu ku wada been iska ilaalin, maxaa yeelay nima iska bootayaha wax iska sheegaha iska faana, marka inuu warkiisi sax waa yidhaana waa diida, inuu beenshana ma rabiyo. marka wuxuu yidhi waa sidii hadalka u dhigeen. marka nin beenta saas u necab oo runta jecel
oo maamulka wuxuu idaacadaha ka sheegi jiray inuu asagu inay asaga maartay gacanta uu ku qabtan raba oo daacad u ah ayaan u baahanahay. waxaan isleeyahay waa Cismaan Xasan Bareysoo maanta waa taagan yahay, waa soo dhaweynaynaa. ugu dambeyntii musharax madaxweyne Cismaan Xasan Bareysoo ayaa mahadcelinka sokow soo jeediyay khudbadiisa uu kaga hadlayay dantii ujeedka uu ka leeyahay kulanka. waxaan filayaa inaad dhammaantiin wada taqaanaan ciddii aanay aqoonina ugu yaraan magacaygii iyo codkayga ay taqaano. wax badan ayaan u soo shaqeeyay ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo meelo kaleba ka soo shaqeeyay. intaasina waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba u sheegayay adduunka waxa xaqiiqooyinka ay ka jira dalkeenna, bal inaan ku toosiyo afka haddii aan kari karayo. muddo dheer bay ahayd 30 sano ku dhow, taasi waa shaqayn weyday. waxaan gartay inaysan ka maarmaynin inaan usoo kaco oon isu soo taago sidii aan u toosin lahaa. waxaan isu soo taagay maanta hortiina inaan anigu usoo kaco oo aan gacanta ula tago oo aan wax ka qabto dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo dadka oo dhan si siman ugu adeegta. walaalayaal, waxaa murugo leh in hadda weli dalkeenna uu ku jiro hubanti la'aan. waxaan moodaynay inaanu ka soo gudubnay in dalkeennu uu mar kale dib ugu noqon karo ama dib ugu sidban karo dagaalo sokeeye, laakiin waxaa xaqiiqo noqotay inay weli taasi suurtagal tahay. ma fogeyn markii uu nagu bilowday walwalkaasi 4 sano kasta markay dhammaatana walwalkaas ayaa nagu dhasha. waxaan u soo kacay oon isu soo taagay inaanu dalkeygu iyo dadkaygu mar dambe walwalka iyo walaaca noocaasi la soo darsinaabid ee aan u sameeyo dowlad Soomaaliyeed oo kala xishoota dadkeeda inay 4 sanoba mar walaac iyo walwal galaan. waxaa xaqiiqo ah in dalkeennu uu leeyahay sharci lagu magacaabo qabyo qoraal. waxaa la yaab leh in dad badan oo inaga mid malaha aysan xitaa fahamsanayn ama mas-uuliyiinteena aysan fahmin waxa macnaha qabyo qoraal uu yahay. war maxaa diiday Ilaah baan idinkugu dhaariyay in la dhammaystiro, in la qabyo tiro? maxaa diiday, maxaa diiday in la sameeyo maxkamadii iska lahayd dastuurkaasi? waxaan isu soo taagay oon hortiina maanta u taaganahay inaan idin yagleelo dowlad haddii Ilaahay ii kaso sharcigeedii iyo qaanuunkii dhammaystirta si ay ummadaydu cadaalad u helaan iyo kala dambeyn oon mar dambe loogu noqonin waxyaabihii aynu hore u soo marnay. sharci darradaasi ama sharcigaasi loo bixiyay qabyo qoraalka waa mid keenta ama keeni jirtay mar walba in madaxweynayaasheennu iyo ra-iisul wasaarayaasheennu ay mar walba dagaalamaan, bal taariikhda dib u fiiriya ilaa iyo 2000 dowladdii Cabdi Qaasim ilaa iyo hadda intii madaxweynayaalhay aan aragnay weli ma waad aragteen madaxweyne iyo ra-iis wasaare kala nabad galay. mar walba way dagaalamayeen. waxaa la dhihi kari waaye war maxaa dhacay, maxaa loo dagaalamayaa, maxaa mar walba isku dira madaxweynaha iyo ra-iis wasaaraha? madaxweynahani isagaaba dadka ka soo doortay ninkani, haddana muxuu ula dagaalaa? waa la dhihi kari waaye cudurka meel kale ma jiree, waxa weeye waxaan la yidhaahdaa qabyo qoraalka oo aan kala muujinaynin awoodaha iyo howlaha iyo mas-uuliyadaha ay kala leeyihiin mas-uuliyiinteena sare. sidaasi darteed waxaan isu soo taagay in aanay mar dambena qabanin sharci darro iyo sharci la-aan iyo madaxweyne iyo ra-iis wasaare mar walba isqabqabta oo ku dagaala mas-uuliyadahooda. walaalayaal, waxaad la socotaan in dhaqankeennii iyo diinteennii mas-uuliyiintoodii dadkii noo hogaaminayay ay sharaf dilan yihiin. mas-uuliyiinteennii dhaqanka iyo kuwii diintuba sharafkooda wax weyn baa gaaray. waxaa haddana la yaab leh in shacabkeennii inta badan uusan ogeyn waxa khataraha ku dhex jira dhaqan xumida ama dhaqan la-aanta, diin yarida ama diin la-aanta. waxaan walaalayaal hortiin isu soo taagay maanta inaan dhisayo dowlad dhaqanka iyo diinta uu u yahay mudnaanta koowaad si ay ummadeennu ummadaha ula simanto. waxaa jira walaalayaal in haddana
dalkeenii loo qaybiyey dadkeeniiba waxa loo bixiyey afar iyo bar beelood war afar iyo bar beelooday in dadka qaarna ay yihiin xubin buuxda dadka qaarna ay yihiin nus haddana waxaa ka sii darama intaasi inaanay jirin cid nasoo tirisay oo kala sheegtay oo kala caddaysay cidda nuska noqon karta iyo cidda buuxda noqon karta taasi waxaa ka dhasha mar walba cadaalad darro aad u weyn waxaan isu soo taagay hortiina inaan mar dambe dadka iyagu harsanin sharciga la yidhaahda afar iyo bar oo sharci aan ognahay cadaalad darrada uu ku fadhiyo waxaan isu soo taagay inay taasi meesha ka baxdo walaalayaal waxaanu soo marnay in dalkeenna lixdiisa dadkeenna guud ahaan aysan nabad ku wada noolaan karin lixdooda iyo in aynan waddamada deriska nabad la wada wadaagi karin markaan taas leeyahay waxaan ula jeedaa inaan waddamada deriska qaarna marba u naqaano waa saaxiib qaarna u naqaano waa cadow taasi sax ma aha waxaynu u baahan nahay dalka saaxiibka ahna inaan saaxiibtinimadiisa sii wadno laakiin taasi aanay saamixin inuu naga helo wax aanu xaq noogu lahayn dalka hadda cadowga loo yaqaana ee dadka qaar u bixiyeenna inaanay jirin cadowtooyo joogto ah ee cadowto khilaaf waxaa jira khilaaf oo keliya khilaafku wuxuu u baahan yahay in la maareeyo si uusan ugu dallicin inuu dagaal sokeeyo rido ama dagaal labada dowlado dhexdooda wixii u baahan yahay in la maareeyo macnaheedu ma aha in loo hoggaansamo waxaan u baahannahay waxa muhiimkaa inay tahay inaan ogaano in mar walba waxa muhiimaddu ay tahay inay tahay ilaalinta dadkeenna sharafkiisa hantidiisa iyo kaamil ahaanta dhulkeenna waxaana isu soo taagay inaan dhiso dowlad intaasba ilaalisa ka shaqaysa inay dadka iyagu nabad ku wada noolaan karaan deriskana aan nabad kula noolaan karno iyo is ixtiraam iyo isqadarin walaalayaal waxaa intaasi ay ii dheer inaan xusuusnaano inay jiraan dad soomaaliyeed oo aada u fara badan ilaa iyo lagu qiyaasa hal malyan ee bariya ka badan oo dibadaha ku nool oon u bixinay jaaliyadaha soomaaliyeed qaarkood weliba waxaa iska dhalay soomaali iyo muwaadiniin kaleeto ajaaniiba qaarkoodna waa soomaali soocan waxaynu u baahannahay dadkaasi waxaa ku jira masalan qaarka weliba dadka muqdisho jooga ee aada u yaqaanaan kuwii soomaalida iyo talyaaniga oo iska dhaleen oo hadda dad aada u fara badan ah oo dibadda jooga oo mansab iyo maamuusba kule meesha ay joogaan dadka soomaalida soocan ahna sidoo kale waabad aragteenba in qaarkood ay xilal ka hayaan dowladaha ay dhex joogaan waxaynu u baahannahay dadkaasi inaan u helno dowlad isu soo abaabusha oo noo soo celisa oo ku dhiiro jelisa inay soo noqdaan si ay dalkooda iyo dadkooda ugu taakulayn karaan ugu gargaari karaan aqoontooda xirfadooda iyo dhaqaalahooda iyo weliba haddii ay leeyihiin iyo ama qaarka lehba saamayn siyaasadeed oo ay ku leeyihiin dalalka ay dhex joogaan waxaan isu soo taagay in aan ka shaqeeyo dhiirigelinta soo celinta dadkeennaas dibadda nooga maqan oo wax badan nagala maqan intaas kadib walaalayaal waxaa xusid mudan haweenkeenna soomaaliyeed ee aan ognahay inay yihiin udub dhexaadka bulshada ma jiro nin aanay habari dhalin habari naasiin habari soo korinin habari la dhalan habari u dhixin haddana waxaad moodaa inaan doorkooda iyo sharafkooda mararka qaarkoodna dafirno mararka qaarkoodna yaraysanno waxaynu u baahannahay walaalayaal maamul dowlad sharafkooda iyo nidaamkooda ilaalisa iyo waxa ay mudan yihiin waxaan isu soo taagay anigu waxaan isu soo taagay inaan dhiso oon sameeyo dowlad soomaaliyeed oo taqaana qadarinta ay leeyihiin haweenka soomaaliyeed iyo waxa ay mudan yihiin ee maaha oo keliya waxa loogu yeero koontadaas ama qoondada haweenka qoondada haweenku waa cabir khalada waxaan ognahay ummadda soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin oo shariifka ah weliba dagaalada sokeeya waanu soo baranay in ka badan intii aan hore uga naqaanay haweenkeenna ayaanu hadda ka baranay walaalayaal
ما دوني أنا خد بضي هذا الكلام كله رأي لوسو كوبي كري مايو هالكني واحد أكتهين إن ذلك كانوا ولا قال أهم بربورسينه أنت شقي صحيح ترى يرتاح مرول به وحن رهنا بس عالم كانوا سو قرمته بس عالم أنت هنصيصه دولتها أن ولا لها أنها أنت هنصيين ولا ليال ذلك كانوا هدوء معامل هلا وحن مغل جريدة اللي ده أقول حمو أبار كدرن أقول حمو أبار كدرن وحن لأنها بدأ أنت عليك سدح كون إيه سدح بقول إيه صدر إيه سدح كيلومتر للركيد وليجه وحيبت أقول دير قارة دان أفريكا هذا ما أنت إنا إنو كا جاجون إنو إيهو أن كاري كاري لهين إنا الله صوبحنو وحاكو جرينا فعادة مالين إيه هاي كينا هادات رميسان كرتان بدأ ناسي وحاكو جرى إنك بدن لبكون أو مركب أو بوبايا وحي هانتيهو آن لهين هذا نولي وحان ويني إلا إنتا سانسور سعني عد إسكحيل سارتا وحان أرقنا قاري ره هذا وان لهشيني وحان سينينا رخصت أي كوكا لو ميسان قاري ره هذا نو أرقنا أو كقادة لعق نو قوينين حتى اللوس إنان كوكا لنو وحي كاري كاري وايين حتى إنا يري هذا والرخصت وانكو سينينا أتكد ماشي أنا وكا لو ميستي لكن مركب كدوش يسا وحان سارينا رك سوماليات باجرو أقوان أولي بدي أو إنسبكتر رأه أو كرمي ريالاه أيا مركب كلا ساريا سي لو أغادو وحا أو صو ساريو سي أن مركب أو قيب سنو وحا سي قيمي قودو وحا أن كلا قادنينو قالي ده ده كرواي يلوا ودين دو أن هذالكي أنا وأن هالكن كجوية دي والالهي سوماليان سيدو قبل الله كلاتي سوماليات كمسو عين وركيدا ماش أي يقول لحد رتاه هو هدي لي هذا دستور كهلا لما يسترو دستور سيلو لما يسترو ويا غنا هروكة المامي إن أنا شقينا إن هدي سو مال لأن كم غنتها ومعنى هذا أفتيب وبه يعني أنا هين مركا ماش أصلا كل حد في يي إن أنا نص عدا ماش أص دستور كمال لما يستر ما يهدي قبل ما غنيه إلا ما أنصح يهدي أنا دتك أفتيب وقادم dastuurku kuma shaqeeyo in golo wasaaradeed ama xukuumadeed in intay falan qayaan akhriyaan yiraahdaan waa fiican yihiin baarlamaan la geeyay ka doodaan yiraahdaan waa fiican yihiin kuma ekaado dastuurka waxaa la waxa kuma raba qof kasta oo Soomaaliyeed meeshu doono ha ka joogo dalka ilaa inta uu calan Soomaaliyeed meeshu ka babanaayo yaalo saas darteed dadku waa in loo weydiiyo afti war marbta waxan in lagu wax kuma ila dastuurku waa heshiis maxalladii jiray bulsho bulshadu inay ku heshiiso Soomaaliland hadii ilaahay idmo ma doonayo in aan wax badan baa xun oo aan kor loo sheegi karno u baahan in loo gogol xaaro howl gaar ah la qabto Soomaaliland meel gaar ah bay noo taalaa idinka oo ku mahadsan waxaan filayaa in si fiican la wada fahmay waad mahadsantihiin mar kale iyo marar badanba halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa marka saaxiibkay liibaana waa nin wariye ah oo inta ila soo shaqeynay waa wiilkaygi isaguna oo aan ugu yeertay warkaalay dadka waxna kala leh marka liibaana waa mahadsan yahay hanoo hagaajiyo waka hanoona gabagabeeyo salaamu calaykum wa raxmatullaah musamma xamuud ciiso star tv muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland